السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي ونعكسن داود يال يدغ استيال با كنا سودوا دا برنامجك أوري وانو برنامجك وانوغا براتين مالي والبا إنا ميليغان نغا داوتان تيفيغا اختدي برنامجك وحاقو سواقا دان إنا ورركي ودن بي دلكا وررك دقم دا إيو دلالك جاركا إيو وررك عالمكا كو أغو مهم سنين ماتا هادا با هادي يانكو هرينو وررك دلكا كو أغو دور كرون بسم الله الرحمن الرحيم وركا أقوم مهم سنة ذلك وحكم دار ربو أن ودن واحد بات أياكد أيد مجال قبل هذا ذلك جوده سيع اسم ذا ربو أن واحد بات إلى حد أن لجشين أياكد أي قبل هذا ذلك جوده سيع يصدق كلام مجال مدى حدا جبوتي روب كاسي أي أحدان كوب بلابو مقال لما دحدة جبوتي وحروب كاسي وسخ قبصدي كقدال سلاد وقتي سلاد كعصر كديب روب كاسي أي إيمكا ساعدة هاني لها لنو إسوغو بيردقي قيبها كل دوان مقال لما دحدة جبوتي روب كان وحايا كب بلامين مالنتي شالي طولي قبل دا كويا لا كونفرطة دلكا سيدا قبل كا دخل كويا لا كونفرطة دلكا روبوب كاسي او غوبل كدخل اساغو وطي الدبيلو حوغن اياو الاي حادا اي جيرين واحد باتا او سوغاري شعب كا ايا هانتي دا داد كا كوداقن او غوبل كاسي دخل كويا لا او كونفورتا الدالكا جيس كاليتي روبوب كان واحا يسيدو كالي تابتين ديگان ندا ابا مغالوين كمولود ايا سابير كويا لا اسلا او غوبل كاسي روبوب كاسي حوغن واحا يسيدو كالي اي كد اين اي غوبل كا على سبيحي كويا لا كونفورتا دالكا يصدو غالي او غوبالك تجورا اي كويا لاوقويغا دالكا هادا غوبالك عالي سبيح وحانو سي توسا ولحريرينا ورياها ارتي دي كوسوغان او غوبالكاسي محمد شيخ ابو بكر او اساغو نوغوحو ورميا روبوبكاسي اي كدا اي ماانتا قلي كيدن بي او غوبالك عالي سبيح اي كويا لا او كونفورتا دالكا oo kuleelka xagaaga laga dareemay magaalada Djibouti iyo gobolada dalka gudahiisa ee arintaas ku saabsaneyd wareysiga markale aan ku soo noqonayna waxaan u dhaafaynaa warar kale ee aan nahayne ku aadan dhinaca barnaamijkan in khadiro wasaashaytay inta hadii aan kaga imanno in wararka dalka waxaan u gudbeynaa wararka degmada iyo dalalka jaarka خديرو هدي أن مركلي أن كنا قلنا أنت أن أوجد بين وركا دك مدار وبوكا كدا أي قبل هذا دلك جودي سأي عاصم هذا أن هدي أن كسيس أن أنت أن أوجد بين وركا دك مدار ee waxa si toos ah khadka telefoonka ugu jira wariyaha gobolka Cali Sabiix uga soo waramay RTD Maxamed Sheekh Abubakar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee wariye ma maqasha aad iyo aad ayaa ku maqla khadir markii hore adigii horeba Ramadaan Kariim aad baan maqla Ramadaan Kariim markii xigta roobab ayaa ka daay gobolada Koonfurta ku yaala gobolka Dakhil maalintii shalay ayaa roobab ka daay ilaa xal tole waxa maanta soo gaadhay in gobolka Cali Sabiixna maanta galikii dambe roobabkaasi ay inay ka deen war waxa naga horataa roobkaasi sida uga daay gobolka iyo inta baaxadii soo ilaakeed waa tahay khadiro aad ayaad u maasan tahay marka hore waa sidaad ka dhawaajisay gobolka Cali Sabiix tan iyo shalay marka uu dakhli ka daayay si weyn ayaa loo naawulay gobolkani waxa la arkay cimilada wax iska bedelaysa iyo jawiga oo ka gadisnaaya amniga soo maray hadaba roobkani waxay ku beegmeen khadiro xilli dadku aad ugu baahnaayeen oo ku jigno bishii barakeysteed ee Ramadaan 10kii dhexda marka saaka waxa uu bilaabmay hay'ada duurkii markii saacadda salaada duurkii dadkii ka baxeenan baa fuud laga qaaday salaada ayuu roobkaasi isagu uu ka dararay gobolkani Cali Sabiix uu si weyn uga daayay ilaa muddo 2 saacadood in ka badan ayuu ku daayay gobolka Cali Sabiix hadaba hadii imika soo qabad kula runaantii aad ayay u sugeen aad ayay u filayeen jawiga ayaa aad u qabow oo cimiladii aad ayay isku bedeshay gobolka Cali Sabiix ayaa loo kala runaantii gobolka Cali Sabiix dhamaantii inta u badan uu gaarsiisana waaxigiisa oo dhan ilaa iyo casaamo roobku aad si wanaagsan ayaa uga daayay marka waxaan ku suuxdhay dadku gaar ahaan dadka reer miyiga ama dadka reer guuraagu aad ay
usugiyeen oo in muddo aba roobku ma diin aan gobolka Cali Sabeex iyo dalkaba dadku aad ayay u nawleen baa loona kala roobkaasi si wanaagsan laakiin wax dhibaato wax dabeyl ah lama wadan si wanaagsan ayaa u daay roobkaasi waa ka cimiladuna jawiguna aad ayay u wanaagsan yahay way tahay maxamed roobkaasi waxa naga warantaa sidoo ahaa mar xiif ayuu ahaa mise roob isagu quwad badan oo isagu markiiba biyo ka soo saaray dhulka ayuu ahaa roobku runtii aad ayaa dhumucdiisa u weyneed oo roobku dhumuc weyn bay u lahaayeen oran karaa balse laakiin roobku waxa aad dadku waxa u da'ayay ilaa iyo duhurkii oo dhan buu iska da'ayay roobku oo dadku si wanaagsan ayay uga faa'iideysteen roobku dhumucdiisa aad buu wanaagsanayd aad buu weyneen haraabe marka xoogaa daadna runtii uu soo rogay oo waa la dareemayay biyo badan ayuu dhagay gobolka Cali Sabeex marka dadku aad ayay ugu dirsadeen baa la odhan karaa roobabkaasi oo inta u badanna dadku inta badan waxa uu daa roobku waa bisha barakeysan ee Ramadaan marka dadkuna aad ayay u ilaa iyo shalay way sugayeen waxa islaaya roobku goorma ayuu nagu dii doonaa markuu dikha ka da'ayaa roobku ambuu ka daruurayay waa u muuqatay dad daruurta xaggaa waa lagaarkayay marka dadku si fiican ayay u sugayeen ayaa loona karaa khadiya dadku aad downa awleyeen wayna ku deersadeen roobkaasi maanta ka da'ayay gobolka way tahay roobkaasi ilaa iyo hadda waxaa noo sawirtaa muu qaaday mise roobku imika weli hadda uu ishaystaa waxaa suuragal ah in uu ka sii da'a gobolka waa waxaa suuragala qadar inuu ka da'o oo weli hadda way haystaa oo markaad eegtid xoogaa samada ama daruuraha aad bay isku haystaan oo waxaa la oran karaa roobku uu sii soconayaa oo ku qaaday maaha ilaa caawa waxaa la fili karaa inuu ka da'o gobolka Cali Sabeex marka weli ma qaadin oo dee lama oran karo uu leeriyey xagga daruuraha marka daruurta weli hadda way haysataa gobolka aad iyo aad ayaa umaadsan tahay maxamed sheekh abubakar warbixinta ku aadan roobka ee gobolka Cali Sabeex aad nooga dhawaajisa way tahay rooda waxa uu sheegay wariyaha RTD ku sugan gobolkaasi Cali Sabeex in roobkaasi uu si weyn uga da'ay gobolka Cali Sabeex iyadoo maalintii shalayna gobolka Dakhil jaarka la gobolkaasi uu ka da'ay waxaa sidoo kale helinay saacadii u dambeeyay warar kale oo sheegaya in gobolka Tijuurana roobabkaasi si weyn iyaka uga da'ay waxaa sidoo kale warbixinada ay noo sheegeen sidoo kale in gobolka Carta ay ku yaalla isla koonfurta dalkana roobabkaasi uu si weyn u gaarsiisanaa gaar ahaan deegaanka loo yaqaan baadhooyinka ama baadho yar iyo baadho weyn ilaa iyo inta laga gaadhayo iskutiir in lagu soo warramayay in roobabku ay si weyn roobku u biyo dhigay sida aan ku helinay warbixinadii iyo sidoo kale telefoono aan si toosa ula xidhiinay dadka ku dhaqan deegaanadaasi roobabkan waxay kusoo beegmayaan rooday waqti bisha barakeysan Ramadaan ay joogto oo kala badh waxaana sidoo kale imanayaan waqtigan oo kuleylka aad muddid in uu ka sii kulaanayo sidii hore amba bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan in khadiro si qurux badan ayuu uga macna bixiyay gaar ahaan gobolka Cali Sabeex sidoo ugu da'ay iyo waqtigii uu bilaabay iyo sidoo u biyaar dhigay balse gobolada dalka gudihiisa ayuu raabkani ka da'ay sidoo kale caasimada hadii aan inta aan kaga imano waxaan u gudbeynaa wararka degmada kuwa ugu door karoon maanta wararka degmada hadii aan u gudubno raadiyaha RFI wararka ugu muhiimsan ee ka soo baxay raadiyahan ayaa kamid ah in qaramada midoobay ay sheegtay in maleeshiyada al-shabaab ay sameysato walxaha ay wax ku qarxiso warbixin ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay oo weli aan la shaacin oo ay soo xigatay wakaaladda Reuters ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa dhigaysa in maleeshiyaadka al-shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ay ayagu hadda awoodaan in ay sameystaan walxaha ay ku geysanayaan qaraxyada ay ku wiqiyaan bulshada Soomaaliyeed warbixintan amba arrintan warbixinta ah ay soo saartay hay-adda qaramada midoobay waxaa loo kuurgalay muddooyinkii laga soo bilaabay bishii toddobaad sannadkii aanu soo dhaafnay ilaa iyo bishan aanu ku guda jirno hadda sida warbixintu ay dhigayso warbixinta qaramada midoobay ee weli aan la shaacin ee soo xigatay wakaaladda Reuters ee laga leeyahay ee dalka Ingiriiska waxaa lagu dhigay in maleeshiyaadka al-shabaab ay aboodi karaan in ay ayagu amba ay aboodeen boo ay sameystaan walxaha qaraxa amba qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya horey waxaa lagu eedeyn jiray in sidoo kale kooxo kale oo argagixisa oo xagjirayaal oo ka jira ee caalamka gaar ahaan dowladaha bariga dhexe inay garab siiyaan maleeshiyaadka al-shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya hadday noqoto dhinaca abaabulka qaraxyada iyo sidoo kale agabka ay ku geystaan qaraxyada hay-adda qaramada midoobay urku gashay arrintaasi oo kadib
دراسات يصد وكلا قيمين لغو السمية هوبكا أي كسو ريديان أن بقر حيادة كالدوين أي كجل سنيان قد حدالك الصوماليا أي لغو صورميا إن مليشيات كالشباب أي حدد أبودان إن أي يكو السميستان وحيالها أي قرحة كجل سنيان سيدا واربحين طوائي ديجيسو أريتن أبا واربحين طوائي كسو باق ميسا سيدا وكلا وقتغان أقود مليشيات كالشباب أي إيادو أدب أسي داعيسو رجدا الشبابنا أي سيرانيسو إسلا ورقة دقمة ده هديان كسيسو عنا راديان ورقيس كاليموند واربحين أوكو قري دالك سودان أي وحا أوكو ورامي ورقيس كنين كعدوان كدالك سودان أي كدالبين قولها ميلاتري أي مدى حارايد كأوربتا وغان كحكومة ده إسكو ديفن أي دالك سي سودان ديود بحياشا حد إيا همي باكد أتاقن كعدوان كدالك سودان أي ما تا كدل بيي قولها ميلاتري كاريمية دالك سي سودان إن أي مدى أغردقان قولها أي كو golaha haynaya waqtiga ee kala guurka amba waqtiga ee isagoo haynaya ee hoggaanka sare ee dalka Soomaad ee dalkaasi Suudaan in uu noqdo oo shakhsi raid ah oo ka soo jeeda madaxda kacdoonka dalkaasi Suudaan arintani waxa ay ku soo beegmaysa waqtigan oo caawa la rajaynayo in dib loo bilaabo wada xajood ku dhaxeynaya golaha military iyo madaxa wakiilada shacabka oo caawa la beegayo abaara sagaalka habeenimo in wada xajoodkaasi si rasmi ah uga bilaabo caasimada Khartoum ee dalkaasi Suudaan geeska leeyahay waxa kulankaasi wada xajoodka ah ee sida rasmiga caawa u bilaabayay dalka Suudaan uu la xidhiidhaa mid isagu abood qaybsi ah oo lagu qaybtamayo xubnaha kala duwan ee maamulka ee kumelgaarka ah ee ka talinaya dalkaasi muddo 3 sano ee nagu soo eedan hadaba kacdoonka ama madaxda kacdoonka dalkaasi iyo sidoo kale diwad baxayaasha ayaa ka dalbaya golaha military ee ka taliya dalkaasi in madax looga dhigo golaha maamul ee ka talinaya dalkaasi shakhsi raid ah golahaasi oo isagu ka kooban golaha military iyo raid oo isagu haynaya hoggaanka sare ee dalka Suudaan inta la soo qabqabinayo doorashooyin madaxtinimo hadii aan inta kaga imanno qodobkani ku xog waramaya dalka Suudaan waxaan u imanaynaa wararka caalamka kuwa ugu muhiimsan ee maanta wararka caalamka kuwa ugu muhiimsan waxaa kamida wakaaladda AFP wararka ugu muhiimsan ee wakaaladani ka soo baxay ayaa kamida in dawladda Turkigu ay ugu deeqday gawaari dagaal dawladda ay beesha caalamku waa qoonsanaatay dalka Liibiya ee sagaal gaari oo ah gaariyasha dagaalka ee gaashaaman ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen caasimadda Tripoli ee dalkaasi Liibiya kuwaasi oo laga soo dhoofiyay dalka Turkiga gaariyashan gaashaaman ayaa eeka la sheegay in durbadiiba loo qaaday koonfurta caasimadda Tripoli ee dalkaasi oo dagaal xoogan uu ka socdo gawaaridan gaashaaman ayaa ayagu noqonaya kuwo jibinaya ee qaraarkii qaramada midoobay ay ku joojisay hubka dalkaasi ee Liibiya sanadkii 2011kii markii xilka laga tuuray madaxweynihii talada hayay ee dalkaasi ee Liibiya Muammar al-Qadhafi hadda sida warbixintu ay dhigayso gaariyashan gaashaaman ay laga soo diray dalka Turkiga ayaa la rabaa in ay garab siiyaan oo ay ku hawlgalaan ciidamada dawladda beesha caalamku ay qoonsatay ay ka taliya caasimadda ee Tripoli ee dalkaasi arintana waxay ku soo beegmaysaa waqtigan oo dagaal xoogan uu dhaxeynayo gudoomiyaha maamulka goonigoosadka ee ka taliya bariga dalkaasi Liibiya ee General Haftar iyo sidoo kale dawladda beesha caalamku ay qoonsatay dagaalkaasi ayaa noqonaya kii ugu dara ee soo mara dalka Liibiya waqtigan oo labada qaybood bay isku adeegsanayaan dayuuradaha qumaatiga ah ee hubka culculus ee artilleryga waxaana lagu soo waramayaa in dawladda dalka Turkigu ay 9 gaari oo gaashaaman oo military ay gaarsiisay dawladda beesha caalamku ay qoonsatay ee fadhigeeyay caasimadda Tripoli ee dalkaasi Liibiya
isla wararka caalamka oo wargeyska Journal de Montreal iyo wargeysyal kale oo caalamka warbixino ay ku qoreen dawladda Saudi Arabia ayaa waxa ay ku warameen in dawladda Saudi Arabia oo shir degdeg ah u qab ugu yeedhay ururka jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Carabta. Dawladda Saudi Arabia ayaa fadhi degdeg ah oo aan caadi ahayn ugu baaqday dawladda xumita ka golaha iskaashiga Carabta iyo sidoo kale ururka jaamacadda Carabta arintaas oo lagu soo waramayo in looga hadli doono weeraro lagu weeqay amba loo geystay goobo amba xarumo shidaal oo dawladda dalka Saudi Arabia ay leedahay iyo sidoo kale weerar lagu qaaday maraakiib sida shidaal oo maraysay gacanka dalka isku taga Imaaraadka Carabta todobaadkii aanu soo dhaafnay. Arintaasi waxay ahayd mid dawladaha ku dhaqan bariga dhexe ay si weyn uga hadleen, taasi oo ku aadan abal ayaka laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaco bariga dhexe waqtigan oo dawladda Mareykanka iyo dalkaasi Iran ay si weyn isugu carcaranayaan. Waxa hadda sida warbixintu ay dhigayso dawladda Saudi Arabia ayaa kulan aan caadi ahayn oo degdeg ah bishan 30-keeda ugu yeedhay dawladda xubinta ka ururka jaamacadda Carabta iyo sidoo kale golaha iskaashiga dawladaha gacanka Carabta, taasi oo lagu rabo in lagu diraasiyo dhibaatada soo gaadhay ee sidoo kale weerarada loo geystay dalka Saudi Arabia iyo khatarta ka dhalan karta haddii mushkilaad iyo dagaalo xoogan ay ka dhacaan bariga dhexe iyo weliba carqaladaha ku iman kara dawladaha bariga dhexe. Haddii aan ku sii socono isla wararka caalamka oo wargeyska Le Monde warbixin uu ku qoray dalka Swiss ayaa waxa uu wargeyskani ku waramayaa in dalka Swiss aftii loo qaaday qadiyada hubka fudfudud. Dawladda dalka Swiss ayaa maanta waxa loo qaaday aftii xeer cusub oo dawladdaasi ay soo bandhigtay oo ku aadan amba xakameynaya adeegsiga hubka fudfudud ee dalkaasi Swiss. Qadiyada hubka fudfudud ee dalka Swiss waa mid muran u ballaaran ee ka taagan yahay dawladda Swiss xumin kama ah dawladaha midooda Yurub. Waxayna adeegsataa lacagta laga adeegsado ee amiraahda shongeega ee dalkaasi amiraahda waxa ay sidaa nidaamka shongeega ee dawladaha midooda Yurub ee ku aadan dhinaca isku socodka. Haddaba sida warbixintu ay dhigayso dawladda Swiss oo raad raacaysa qorshaha midooda Yurub ee la dagaalanka argagixisada ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshe xeer oo isaga lagu xadidayo amba lagu xakameynayo adeegsiga hubka fudfudud ee dalkaasi. Maanta oo axadana aftida arintaasi ayaa looga dareeray ee dalkaasi Swiss. Sida warbixintu ay dhigayso waxaa lagu soo waramayaa in 430 la saadaalinayo inay ka soo horjeestaan xeerkaasi isagoo xakameynaya adeegsiga hubka fudfudud ee dadka raidku adeegsadaan. Waxaana lagu soo waramayaa in 560 ay suuragal tahay in loo codeeyo qorshahaasi. Dawladda dalka Swiss ayaa ka dalabtay dadka muwaadiniinta inay codeeyaan qorshahaasi si looga hortagi lahaa dadka xaajirka ah iyo sidoo kale carqaladaha ka dhalanaya waqtigan dambe adeegsiga hubka fudfudud ee gacanta ugu jira bulshada raidka. Wararka ugu muhiimsan ee ka soo baxaya wakaaladda IFA ayaa ka mid ah in dalka Hindiya maanta looga dareeray doorashooyinka codbixinta doorashooyinka baarlamaan. Dalka Hindiya waxaa loo ka sii socday oo maanta la soo gebagabeeyey doorashooyinkii dhinaca baarlamaaniga. Sida warbixintu ay dhigayso, maanta waxaa doorashooyinka looga dareeray deegaanada ku yaala waqooyiga iyo bariga dalka Liibiya. Dad ka badan 120 milyan oo qof ayaa la beegayaa in ay ka qayb qaataan doorashooyinkaasi, waxaana looga fadhiyaa in ay soo doortaan 90 xildhibaan. Dalka Hindiya waa dawladaha ugu dadka badan caalamka. Bulshadeedu waxay dhan tahay 1.3 milyan oo qof, sida 3 milyar oo qof sida warbixintu ay dhigayso. Haddaba 11-kii bishan waxaa si rasmi ah looga dareeray doorashooyinkaasi, waxaana codeynayay oo ka qayb qaadanayay doorashooyinka marka guud ahaan noqoto dad ka badan 900 milyan oo qof oo doorashooyinkaasi. Hadda maanta waxaa la soo gaaray qaybtii u dambeysa oo ahayd qaybtii toddobaad ee doorashooyinka. 120 milyan oo qof ayaa maanta iyagu codkooda ka dhiibanaya deegaanada ku yaala waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi Hindiya.
قطب کنی که حکومت میاد دل که هندی لگس و جبه جبه دورشون که برلمانی گن کس وحیگل نه و جهل دعای فعی او قدم بیسی و برنامش کنه وریوان خدیر گیدی آدایا ماسن تای سید و کلو حال مهد این نفر سمی قانده برنامش کن برنامش لب میداد داو دیال یه دگست دیال با انتن مالی تبریه دان کوکل منو حنیگه تگین ردمان تیم با نبجگلیو یامان الله.